dadka reer somalilan maanta lixdaa sannooo muusabiixi joogay inay diiwaanka dowladnimada ka saaraanbaa u fiican wuxuu dalka yimid dalkoo mida wada jira lixda gobolba ay somalilan gacanta ku hayso qaar ka mid a gacantiisiibuu ka saaray maamulkiibuu gacanta uguma jiraan dhibaatooyinbaa ka taagan waana qorsho xumadiisa iyo hogaan xumadiisa maamulkiisa waxayn kaga badbaadana waa doorashi qori maaha booliska waa bahala noqday dadka suuqa ku laynaya warbaahintii baad arkeysaa mahaayadihii laga xirxidayoo gurya lagu xidxidhaya o la laynaya dadka haldoorka waa madda ka yaacay saxaafiyiintii baa madda dalka ka yaacday oo waddama aan nabadgelyahan u yaacay madax dhaqameedka baa dalka ka yaacay ma waxay sugnaa intuu dalkii inaga dumayo xogayaha cadaalada xisbiga macaaradka ee waddani yonis axmed yoonis shir jaraed uu ku qabtay xarunta dhexee xisbiga mucaaradka ee wadani kuleeyahay magaalada hargeysa wuxuu dhaliiloogu jeediyey madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi wuxuuna shacabka somalilan ugu baaqay in guud ahaanba taarikhda laga saaro lixdaa sano oo madaxweyne biixi talada u hayay somalilan wuxuuna shacabka ugu baaqay inaanu madaxweynuhu doorasho diyaaru hayn islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan yonis oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi duluucdiisu tahay inaynu marka koowaad hambalyo iyo bogaadeen u durno shacab weynaha reer somalilan dal iyo debadba labiyo soddon sano kadib sanad guurada siddeediyo tobanka mey oo maalinta khamiista ku beegan ilaahay waxaan ka baryeynaa subxaanah wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash nabadgelyo iyo wanaag oo dhan waxaan <muchan> doonaynaa in inan is weydiino labiyo soddon sannodood somalilan madaxa ka jartay maxay noo qabsoomay hay-adihiina dawligaa maxaa u qabsoomay hogaamiyyaashii soo maray qaloboo meelbay soo dhigeysay labiyo soddonkaas sannadood ma maynugu filan tahay oo muddada mama ku gaadhnay higsigiiio himiladii ummadan lahayd mise lama gaadhin oo waxbaa ka dhiman haddii aan la gaadhin yay ahayd inay gaadhsiiyaan sidan ka warqabno dee marxalad bad somaliland soo martay labad labaiyo soddon kaa sano marka laga tago toban sano ka horoo halgan dagaal bay ku jirtay ay kula dagaalamaysay nidaamkii kaligitaliska ahaa ee siyaad bare shan madaxweynea isbedelay reer somalilan waxaan doonayan xaqiiqda isku sheegno halkan ayn taagannahay labiyo soddon sannadood weeye waa muddo badan halkii aynu doonaynay ma joognaa su-aashu waa maya dowladaha aynu mar wada qaadannay xornimada ama ay dalka soo wada galnay halkay joogaan wax soosaarkoodu waa sidee dowladnimadoodu waa sidee dowlado kooban baan ka soo qaadayaa oo asia iyo africaba oo dawladaheena jaarka dowladdeena jaarka laha etoobiya ka mid a oo jaarkeenna ah oo markii aynu inaguna dalkan soo gallay iyakuna t bl vno ay xoreysatay etoobia etoobiya dale looga waramayo dadka maanta dunida ku nool horumarkay gaadhay dowlada aan aqoonsi lahayn oo tailand taa inala joogta iminka an xidhiirka leenahay baa ka mid oo aqoonsi ma haysato hormarbay gaadhe oo waa kuwaa innagayna caawinayaa xagrasho iyo hogaan xumaa dhacdaa la odhan karayaa labiyo soddon sannadood xagrasho iyo hoggaanxumo baa dhacday oo dadka reer somalilan hogaamiyaashoodii soo maray iyadoo aan la dhaliilayn halkii la doonayay weli may gaadhsiin ha ugu darnaado hoggaamiyaha maanta jooga muuse biixi cabdi oo lix sannadood oo hagardaamoa iyo dibu dhaca ummadda u horseeday oo aan isleeyahay dadka reer somalilan maanta lixdaas sanadood muuse biixi joogay inay diiwaanka dowladnimada ka saaraan baa u fiican waana sababeynaynaa muuse madaxweynaheena waqtigiisu dhammaaday wuxuu dalka yimi dalkoo mida wada jira lixda gobolba ay somalilan gacanta ku hayso qaar ka mid a gacantiisiibuu ka saaray maamulkiibuu gacanta uguma jiraan dhibaatooyinbaa ka taagan waana qorsho xumadiisa iyo hogaan xumadiisa maamulkiisa qabyaalad ayuu dowladda ku dhaqay eex buu dowladda ku dhacay ku dhaqay kala qeybinbuu dowladda ku dhaqay kgii talislmu dowladnimadii ku dhaqay dastuurkii buu laabay waxaasoo dhan marka la eego dadkiibuu laayay dad shacaba oo afar iyo labaatan qof gaadhaya ayaa gacantiisa ku maqan oo mudaharaad silmiya sameynayay oo rikordhka loo geliyay muddadaa uu joogay marka uu ku dilay hargeysa burco ceergaabiya laascaanood u tuntiina weli laascaanood taagantahay markaa waxaanu doonaynaa war soomalilan xalkin doonaynay muusena wuu ka banjariyey haadaaniyo hog buu ka siiradayaa dowladnimadiibuu soo laalaabay doorashadiibuu soo laalaabay dimuqraadiyaddii buu soo laalaabay kaligitaliisnim u u baxay doorashadu waa xalka keliya umaddu ku kala badbaadaso doorashadu waa heshiis bulsho hadduu ka saaro heshiiska bulshada madaxweynuhu wuxuu noqonayaa kaligitaliya ummaddiino iska celinaysa dagaallo sokeeyana umadda waxay doonayaan inay u horseedaan hogaamiyaasha maanta dalkeena ka taliya wa hogaamiyaashii dagaalada sokeeye usacabtumayey ee durbaanka u watay madaxweyne cigaal allah yaa raxmiye hagerdaamadiiyo dhibtay badeen hogaamiyaasha maanta somaliland maamulaya xukuumadda gacanta ku hayaa wuxuu ka soo doogay uu kasoo baxay eteentmarkaasuu qabaayilkii la heshiiyey markaasuu dowladnimadii salka u dhigay markaasuu lacagtiiyo iyo nidaamkii inoo sameeyey madaxweyne daahir yaala doorashu inoo sameeyey madaxweyne simanyo horumar iyo difloma bu ayuu ku stsan yahay madaxweyne muuse bixi wax looma hayo markaa umaddu haskaha iska jarto muddadaa uu inoo joogo lixda sano inaan dooran weliba muddada saayidkaa waxaan odhan lahay intuu joogo umaddu ha iska sarto ceebna maaha dawladuhu dhibaatooyinka markay soo maraan dowladan walaal a tobia todob sano iska saartay todobadaa sano dhib bay iskaga saare ay ku jireen mark dagaaladadun agasoo noqday dhibbsoo mueeb saa s marka inaguna dhibban mudanay marka waan jeclaa mad rord ka saarto mdaileeka madaweyne msb bcs dibatynagusoo kordiy dowlanimauumada mau adeegtaa waan maranaa in hay-adihii cadaaladu ee maxkamada sare ugu sareysay ina iib noqdeen gudomiyaa maxkamada sare soo saaray go-an in qofka aaad dawad darigkena maxkaada sare inu lacag soo shubo taasna waanqsadady la iibsa marka aa ambare eyr dastuur hadii cashuur lasoo regiyo nidaamka cashuuraha dastuurka wuuusiiye golaha wakiilada yaka aqule wi taid ashuura golaa waiilada aqule

isbitaalka somalilan ugu magacaaban isna lacag buu soo saaro oo albaabka laga soo geli maayo nidaamkii inoo telinayay nidaam gebigiisuba shaxaad yo iyo lacag ku shaqaynaya noqdo danyartii iyo dadkii bulshada u badnaa door kuma helayaan dowladmadii waa dhibaato soo korodhay in labiiyo soddon sanoodoo aynaan meelba u socono haadaanu ka sii ridaya maamulkii marka dhibaatada waxaan doonaynaa anagu waxaan wadnaa hogaamiye hayina oo dunida la macaamili kara oo dhibaatadaa inaga saari kara oo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaan wadnaa waxaanan dooneynaa inayn doorashadaasi noqoto doorasho badbaada reer somaliland ow dalkeenii haddeyn laga qaban maamulkan bahalka noqday ee dhiigga ummada ku mimay ee xoolihii ummadda boodaya corrubtionka aan maalin qof loo xidhin ee bal la yskuba hambalyeeyo magaaladeni berbere ee cashuuruhu inooga soo bixi jireen haamihii waa xidhmeen shirkad la leeyahay qoyska madaxweyneha qaybkabaa loo xidhay haamihii way xidhan yihiin dekedii xaaladeedu wayn ognahay way xidhan tahay dowladdii baa qiraysa fulintii hayaddi wasiiradii baa qiraya le dowladnimadii way sii socotaa ma waxayn daawanaa intu iilka dhigayo war dalkan doorasha hadayna ka dhicin waay doonaadagaalo sokeey in lagalee doorasha hadaynay ka dhicin halkeenu wax ummadu ia kala badbaadiso dunidiibaa waanagul dalka haskaduminin dunidiibaa naga sasabas dowlanim haduminina waaynaga sasabayaan nimankan haysta ee ciidamadaa e iskaga kala dambeeya ee sheeadoodu noqotay looma baahna reer hebel gobol heben looma baahna xisbi hebel looma baahna maxay sheegayaan waa reer yar waa gobol yar waa dad yar wax noocaasa mentalityga noocaas dowladnimadi la wareegay waxaanubaa inn ka badbaadino waxan kaga badbaadinn waa doorashi qori maaha boliskaa bala noqday dadka suuqa ku laynaya warbaahintibaad arks mahayadi laga xidxiday gurya lagu ididalalaynaya dadka haldoorka amadda ka yaacay saafiyitimad dalka ka yaacday oo wadamaaa nabadgelyaha yaacay madax dhaqameedkabaa dalka ka yaacay ma waxay sugnaa intuu dalkii inaga dumayo laba iyo soddon sanoodood oo aynaan <imitation> meeshaan doonayna aynaan gaadhin waxaa ugu sii daran muddadaa muuse joogo marka aad baa ga xunnahay waxaan bogaadinaynaa oo hambalyeynaynaa sideed iyo tobanka may oo maalin ummadan ku weyn oo maalin ummadan qiimo badan kuleh oo maalin ummadan sharaf badan ku leh oan hambalyeynenaa waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo ku gaadha hal midbaa taala ummaddu way kasoo baxeen doorkoodii dowladnimo dalkan fooqaqan dhaadheer horumarkan dhaqaalahan dawladu may sameyne waxaa sameeyey dad ganacsata a oo qurbajoog iyo qolqoljoogba u badan oo qaranka jooga ayaa u badan umahadnaqeyna dadka qurbo joogta iyo dadkan ganacsata reer somalilan muddada nafhurnimada ugu shaqeyny umada horumarka sameeyey kuwaas way ammaana yihiin laakin dowladnimada kuwa la haday in la sheego hogaam xumada aaayaa muhiima wursame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa

كنتن سنتي او هل صدن ساعدود او عن حد لهاين كو هذا اليو انترنت كشوال شو بالباد دولار يبر او هل انترنت تطبع كهذا كو اليو انترنت عن حد لهاين كو شو بالشان يو طوان دولار او هل انترنت بلا انترنت يو كو هذا اليو عن حد لهاين سيادو هشو انترنت يو هذا كغاشو اي دهبك حدق هل ابر لبو افرقيس صمتل و وندوخة ددوينها